bismillaahir rahmaanir rahiim kullu wanaagsan dhageystayaal iyo daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dal qaran oo idin kaga imaanaya mustaqbal barnaamijka maatay idilhaantiisana waxaan ku soo qaadan doonaa wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono gudoomiyaha naadiga ardayda jaamacadda umadda Soomaaliyeed Cabdiraxiin Abubakar Yacquub Minshaabi laba toddobaad ka hor jaamacadda umadda Soomaaliyeed waxaa ka dhacday doorasho ay dhammaan ardayda jaamacadda ay ku dooranayeen hoggaanka naadiga xilka gudoomiyaha naadiga waxaa isku soo sharaxay ilaa lix gudoomiye halka gudoomiye ku-xigeenkana isku soo sharaxeen laba musharax oo ahaayeen gabdho gudoomiyaha waxaa isku soo sharaxay ilaa lix gudoomiye lix musharax oo dhammaantood wada ahaayeen wiilal kaalinta koowaad waxaa ku soo baxay Cabdiraxiin Abubakar Yacquub Minshaabi oo helay codadkii ugu badnaa ee abid ee taariikhda jaamacadda ka dhacda wuxuuna helay codad gaaraya 879 halka musharaxii labaad oo helay cod gaaraya 429 asigoona ahaay musharaf cabdullaahi sheekh rashiid musharaxii ku xigay kaalinta saddexaad soo galna wuxuu ahaay cabdullaahi sheekh daahir axmed toosan waxa uu helay cod gaaraya 419 halka gudoomiye ku-xigeenkana ay u tartamayeen ilaa laba gudoomiye oo kala xaliima axmed cabdullaahi oo heshay codad gaaraya 1284 halka Asma Xuseen Maxamuud oo heshay 1020 halkaasina waxaa ku soo baxay Xaliima oo noqotay gudoomiye ku-xigeenka naadiga marka hore aan soo dhaweeyo martida Cabdiraxiin soo dhawaa waan kaaga mahadcelinaynaa waqti qaaliga ah aad ino hortay waa dhowahay saaxiib waan idin kaga mahadcelinayaa qaabilaadiina quruuxda badan leh waana ku dhowahay barnaamijka waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidii quruux badan aad ugu soo dhaweyseen warbaahinta mustaqbalka. Anagana waan kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad waqtigaaga inoogu hurtay Cabdiraxiin. Guud ahaan markii intaan u gudagelin wareysigeena oo ku saabsan doorashada iyo naadiga waxa ay qabato. Marka hore dadku waxay isweydiinayaan Cabdiraxiin waa qof ma? Ugu horreyn, shaqsi ahaan magacaygu waa Cabdiraxiin Abubakar Yacquub. Dadkun ugu naaneysaan Minshaawi inkastoo Minshaawi qaari uu yahay oo aan anigu qaari ahayn laakiin sababta magaca uu igu baxay ahayd in waagi yaraantay aan aad u jeclaa qaarigaas oo aad u dhageysan jiray asxaab badan oo igu hareeraysnayd markasta ay lahaayeen maxaa dhageysanay Minshaawi saa ugu lahaa dee Minshaawi sidaa uga baxay intaa ka sokow waxaan ku dhashay dalkayga Soomaaliya gaar ahaan caasimadda Muqdisho gaar ahaan degmada Wadajir kuna koray ku barbaaray meelna ogama bixin dalka gudihiisa waxbarashadeyda ilaa iyo dugsigeyga qur-aanka dugsigii hoose dhexe iyo sare ilaa iyo heer jaamacadeed waxa aan haatan aan ku gudi jiraba waxaan ku soo qaatay dhammaantoodaba caasimadda dalka Muqdisho bilaawgii korinshahaaga haddii aan ka soo tagno waxbarashadaada dugsigee ayaad ku bilaawday waxbarashada hoose iyo dhexeba saraba dugsigeygii nidaamiga ahaa waxaan ku bilaabay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Tadaamun ex Wadajir sare oo ku yaala degmada Wadajir isagaan ku bilaabay iskuulkaygii dugsigii hoose kaga baxay kii dhexe ilaa kii sare aan kaga qalin jibiyay sida aan ka warqabno waxaa tahay gudoomiyaha naadiga ardayda jaamacadda Soomaaliyeed gudoomiyaha waxa naga karo qof kamid ah ardayda jaamacadda umadda Soomaaliyeed sanadkee ayaa ku biirtay jaamacadda jaamacadda waxa ku soo biiray sanad dugsiyadkii 1718 2018 bishii September aan ku soo biiray jaamacadda umadda xilligaas ayaa xilligi aan kamid noqday ardayda jaamacadda umadda Soomaaliyeed dadku waxay isweydiinayaan Cabdiraxiin wuxuu hayaa xilka gudoomiyaha naadiga ardayda jaamacadda umadda Soomaaliyeed naadigan goorma ayaa la aasaasay imisa xil ayaa ka horeysay ama gudoomiyinimo ka horeeyeen harta naadiga waxaa la aasaasay kadib aasaasidii jaamacadda umadda Soomaaliyeed hawada marka in jaamacadda umadda ay soo martay heerar fara badan oo aasaasideeda xilligii ugu horeysay la aasaasay jaamacadda umadda 1904 laakiin dhidibada waxaa si saxa loogu taagay ama shaqadeeda ay bilaawdayba 1906 kadib xilliga kadib gudoomiye badan soo maray
لكن جاهد وح دب وحرمته وبربر كي كدب كون سجال بقال سجاشني الله ودي كدب اللهي اللواتن سن وح دب لوك فرجعاد لوك كن أفري توان كي بربر كي كدب جامعة وح سومرتي أفر قدومي أو إجوه ريسي وانيشنا كوها إلا أفرتي إجوه ريسي قدومي هي إجوه ريسي سومر وحوها عبد القادر متكي كحجي وحوها عبد القادر متكي سدحاد وحوها جبريل كي أفراد وهذا أو كده جاي حلكة وأشرف أنا جاي عشان كوها وأنا هذا حلكة قبتي إن أنا جانا أنكوجا هم بليين إن حلكة عصوبة عاد حنطي إن ما كي لقى صوت إن هذه التاريخ ذي ده إن وحاجرتا إن هذا حلكة أنا أسكت شر حدا هذا أنا أتكو جول ستي إن قرمة أي كوجو دلالة تي حجامين تا أما إن هذا حجامي كرتت إن همين وكاج جلي حلكة إن هذا حق إن هذا قبتي aan hoggaaminta suugud ama midka naadiga jaacada in waxaan ka leena midka shakhsiyan adiga aha aan horta shakhsi ahaan shakhsiyadeeda in ilaa xilligi yarantii aan sida niyadeeda iga jirtayba ama ba hamigeygu u aha in aan hoggaanka meesha aan joogo aan kamid noqdo ilaa yarantii waagii iskuulkii dugsigeygii hoose dhexe ee sare aan kasoo baxay inta waxaan qayb ka ahaa maamulka iskuulka haddii taa glaaska gudhiisa haddii taa maamulkii sare ee iskuulka qaybta ardayda intaaba jiilkeegi waaga koriinkeegi iskuulka xilliga ahayd waxaan qayb ka ahaa maamulkii markaa jiray haddana jaacad markaan ku soo biiray naadigan ka hor xilal badan aan ka qabtay jaacad way jireen oo kulliyada dhankeeda ahaa waxyaabo badan oo jaamacadda gudheeda ah taa waxa dareemay marka in xilli hore ilaa yaraanteeda ay igu jirtay inaan maalin hoggaamin een mishaa waxa aad leenahay in yaraantiisa ayuu ka soo bilaabay hoggaaminta kadibna wuxuu u soo dalacay dhanka iyo jaamacadina wuxuu ka gaaray hadda in xilka ugu sareysa ardayda gudoomiyaha naadiga ardayda in taasi hadda aan ka soo tagno in gudoomiyaha ardayda waa shaqo aad u culus oo maaha shaqo dhidheel ah in xilkan waxaan u haydaa ilaa ku dhawaad in ka badan 3500 arday een goorma ayay ku dhalatay inaad xilkaasi aad qabato gudoomiyaha naadiga ardayda iyasa ka dambeeyay een xilkaasi inaad hanato dadkii yaani ku garab istaagay oo ka dambeeyay guushaada aan xilka horta wuxuu igu dhashay inaan ka qabto kadib ku soo biirtaankeygii jaamacadda oo aan la qabsaday systemka ama nidaamka ka jira jaamacadda han ahaa san xusuus simsarwanki foundation markii laga soo tagay simsarwanki qaabka sistemka oo jaamacadda u socda doorashadii ugu horeysay oo aniga aan jaamacadda ku soo gaaro waxa ahayd xilka waxa hayay Jibriil oo iga horeeyay Ashraf doorashadiisa waxa ahaa doorashadii ugu horeysay aan codeeyo marka sistemki qaabkii uu u shaqeeyay sistemki markaan la qabsaday markaas ay ugu dhalatay inaan isu soo sharaxo maalinkii waxaan xusuustaa doorashadii Ashraf uu ku soo baxay aan codeynay markaas sanduuqa warqadda ku siiriday alaay ilaahay sanadka soo aadantaada lagu ridi doona si fiican xaqiiqad markii laga hadlayna way dhacday fillahi alxamd marka mis leheed inaad sanadka ku xiga aad hoggaamin doontid adiga ardayda xilkaas haa way igu jirtay inkastoo qadarta rabbi ay tahay haddana hamiga iyo wax iga dhex guuxay way ahayd waxaan ku taamayay een sida aan ka dhawaajinay ardaydu waxay gaarayaan ilaa 3500 arday een markii la fiirsho taariikhda naadiga ardayda waxa ahayd musharrixii ugu horeeyay ee ku guuleysta een codadkii ugu badnaa ee abid een tirada markii la fiirsho adigii musharrixii kugu xigay een waxaan isla karnaa kala bar oo 879 ayaad keentay halka asigana uu helay 429 een markii la fiirsho een tiradaasi si dhadheel lagu helin marka jufudigaasi iyo goormo bilaawday ololahaagii sidee ku bilaawdeen een meeqi qaadatay inaad yaani aad intaas oo arday hor istaagtid aad kasbatid aan harta campaignka wadareem karta harta codadka u dhaxeeya in laba jibaar ay wax dhaafsan tahay laakiin xasaa min sana waxa isleeyahay waxay ku timid dadaal iyo juhdi fara badan een waxyaabaha sababay waxa is dhigi kara horta waxaan ahaa lixdii musharaxba musharaxii ugu horeeyay ee is soo sharaxa oo xilka is soo taaga een waxa kale sababaha kamid ahaa
muddadii aan kaambeynka waday. Kaambeynka waxaan soo waday ilaa iyo muddo 4 bilood ah. Doorashada ka hor mise? Doorashadii ka hor. Afartii bilood ugu dambeysay oo doorashada si aan kala go' lahayn afartii bil ugu dambeysay. Aan doorashada soo waday kaambeynka. Xasdi kara aydana sabab ama qayb ka ahayd in codad inta leeg ay ku timaado sababaha ugu badan ee isdhihi kara ugu tiirin kara ee waxa ahayd laba arin bay inay ku timid doorashada aan kugu soo baxay tan koowaad oo ah shakhsiyad tan labaad oo ah campaign runaanti doorashadana ma ahayn doorasho oo shakhsiyan aniga kaliya aan ka itamay waxa ahayd mid oo garbo badan oo dadkii asxaabteyda ah oo isku jaamacada aan wada dhiganay dad aan yaani aanan is aqoonin laakiin fikradaha ay na mideeyeen waxyaabaha kaliya caabi waxa aad ka mid ahaa shakhsi ahaan inaan ahayn shakhsi yaani xilligii doorashada kaliya jaamacada ay kasoo baxay ka hor arday ay hore u aqaanay markii la fiirsho qofka waxaa jiran hadda arday badan oo kulamid ah rabaan xilkan inay hantaan markii la rabana xilkaasi waxaa jiraan shuruudo shuruudaha maxaa ka mid ah xilkaasi qofka markuu rabo inuu isku sharaxo xilka gudoomiyahan adiga ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed shuruudaha waxaa ka mid ah horta xilka oo ardayda jaamacadda dhigata inay isu maamulaan loogu talagalay in qofka ilaa uu joogo muddo ku dhawaad 2 sano ah sababtoo ah qof maanta jaamacaddii yimid maamulkii jaamacadda hore ka qabanaya yani xoogaa adag tahay qofka waxaa muhiim ah in hab maamulka jaamacadda iyo qaabka ay wax u socdaan inuu fahmo waqtiga u baahan tahay marka 2 sano inaad joogtid maadooyinka aad qaadato in yani markiskooda aadan ka hoosanin B inaadan ka hoosanin sababtoo ah hoosha lagu diri doono hool culus waaye waxaa muhiim marka inaad isu wado tii waxbarashada iyo tan maamulka haddii xoogaha dhibcahaaga aad xoogaha u yar hooseeyaan haddana hab maamul aad ku darsato xamuuda in meesha caqabad ay ka imaan karto inta sababaha beeska u ah musharaxnimada qofka gudoomiyaha marka waxaan filayaa gudoomiye markii la magacaabay waxaa jirta awood uu leeyahay awoodaha uu leeyahay oo ardayda kale uu dheer yahay maxaa ka mid ah awoodaha uu leeyahay horta gudoonka waxa uu gudoomiye u yahay waa ardayda jaamacadda waxa uu maamulana waa ardayda awoodihiisa dhammaan waxay ku fargareyn karaan dhammaan ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo intii ardada jaamacadda ah in ismaamulkeeda iyo hab maamulkeeda uu isagu ugu sareeyo uu gacanta uu ku hayo maamulkii jaamacadda kisku markii la fiirsho naadiga ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waxaa jiro maadaama aad gudoomiyihii ardayda aad tahay naadigu kaalin nooca ayay ku leedahay ardayda iyo maamulka tusaale ahaan waxa dhici karta in arday iyo macalin is khilaafaan khilaafkaasina hadduu maamulka uu gaaro markii uu gaarno waxa dhici karta ardaygaasi in jaamacadii laga ceriyo ama si kale dhibaato ku imaato marka kaalinta uu ku leeyahay naadiga ama gudoomiyihii uu ku leeyahay maxay tahay ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta isu dhexaysaa kaalin uu ku leeyahay maamulka naadiga sababtoo ah waxa meesha uu xilka u hayo horta waa arday waxa meesha joogana ama waa dhibaatada ay ka jirtana maamulkii jaamacadda dhexdeeda ma aha waa arday iyo maamulkii awoodu u leeyahay in yani maamulkii ardayga inuu kala hadlo ilaa iyo xad wixii xal laga gaari kara laga gaaro in ardaygii maamulkii laga xalin karo waxyaabaha ay isku qabteen ama macalinka dhankiisa ahaato ama maamulka dhankeeda ha ahaato in laga xalin karo way jirtaa ardayda markii arday la iska yahay ardayda iskuda juraan waxaa dhici karto arday baahiyo gaar ay qabaan waxaa dhici karta ardayda qaarkooda inay waxbarashada ugu haraan duruufo dhaqaaleed awgeed ka ahaan gudoomiye iyo naadiga siyaasada ugu degsanna maxay yihiin arrimaha ardayda ku saabsan dhanka iyo dhaqaalaha ayagoona u baahan waxbarashadii laakiin duruufta ku ciishay inay sii wataan waxbarashada inkastoo aan ogsoonahay jaamacaddu inay tahay jaamacad free ah laakiin la baxsho other charges wax la yiraahdo oo lacag aad u yara
een mararka qaar kood wax dhici karta ardayga in lacagtaas uu awoodi waayo ee caqabad ku noqoto een marka maxay tahay waxyaabaha la gudboon gudoonka naadiga ardayda ee in ardaydaas u qabtaan aan arta saa sheegtay jaamacaddu waa jaamacad dawladeed een waa free wax la iska ma qaado qarashaad ah laakiin xogaa ada judges ah oo ardaydii xogaa wax yar lagu qabto kaliya laga qaada taana mararka qaar way dhacdaa in caqabado ay ka yimaadaan een oo soo jooga ayada caqabad ka yimaade een taa horta badanaa waxaa lagu xaliyaa in horta isan ardaydu aysan dhaafin qofka caqabada ku timid in kulliyadiisa ama asxaabtiisa uusan ka soo dhaxbixin ba ay xaliyaan hadii wixii kulliyadii soo dhaaftana in dhamaan kulliyada xaliyaan een ilaa iyo ardayda intii yaani ka soo baxda oo naadigu ay xalin karaan waa way jirtaa in la xaliyay een badankooda wax caqabado arday oo qarash ugu joogsada ma jirin maamulkana gacan way naga siiyaan ayaguna kaalintooda way ka qaataan hadii ardayda tiradoodu kala xogaa ilaa iyo xad ay noqoto ardayda ay ku fargareen wayan maamulkana gacan way ka qaataan laakiin ma jirto in arday qarash awgeeda waxbarashada uu kaga haray in dhigistiyal iyo daawadayaal Cabdiraxiin markii laga soo tagay xilka gudoomiyey iyo midka ardaynimo uu yahay in mid kale waa arday hal awr leh in dhawaan Muqdisho waxa uu ku soo bandhigay mashiino in kuwaas oo kan neefta iyo kan ukumaha lagu bacrimiyo iyo tan geedaha lagu jaraba in Cabdiraxiin markii aanu u soo laab dhanka ay hal awrkaaga in dadku badanaa ma oga in kulida dhigatid in iyo waxa ka dhacay hal awrkaaga een bal inoga taabo in hadii aan dib ugu laabano wax barashada bilaawga jaamacadda iyo doorashada kulliyadaada een sidee baa ku yaani ku dooratay ama kugu dhalatay kulliyada hadda abartay jaamacadda aan horta kulliyada jaamacadda aan dhigto waa kulliyada engineering ama farsamada aan kulliyad ahaan inaan kulliyada dalbado waxay ugu dhaliyay sababtoo ah waagi yaraantayda waxaan aad u jeclaa inaan waxyaabo gacanta ka sameeyo activista hal awrnimadeyda ma ahayn wax aan jaamacadda aan gudaheeda ka bilaabay xilligii iskuulka waxaa jirtay waxyaabo oo aan sameyn jiray oo xogaa ilaa kartoona aan ku sameyn jiray oo falsafooyin ah taa igu dhalisay horta inaan engineering soo dalbado kulliyad ahaan jaacadda waxaan dhigtaa kulliyadda engineeringka department mechanic ama qaybta tumasha een inta aan yani aan u maanin mashiinada hadda ay iqtiraacdo waxa ka dhawaajisay yaraanimadaada in aad u jecleed een farsamayay gacanta een maxaa kamid ah waxyaabaha aad yaraantada sameey jirtay een kadibna kugu dhaliyeen inaad ku biirto kulliyada engineering ta qaybta mechanicada een horta een waa yaraantayda ma jirin agabyo oo intaan leeg ama inta ah oo aan awoodo inaan wax ku sameeyo laakiin waxyaabaha aan sameen jiray kamid ahaa inaan 3D oo kale aan guri u naqshadeeyo inaan sameeyo alaabtan caadiga oo kale inaan ka sameeyo ayagoo yacni agab kale ah inaan u isticmaalo ha xusuustaa midan baaruud la dhalaalin jiray oo in baaruud lagu shubo darbiga lagu dhufan jiray dadka waxay u isticmaali jireen la dhalaaliyo xaanshada lagu shubo baaruud lagu sameeyo mararka qaar inaan dhalaaliyo oo aan sida suxuun oo kale waxyaabo ka sameyn jiray aad u xusuustaa in taas haddii aan ka soo gudubno waa tan kugu dhalisay inaad marka dambena aad noqotid qof hal awr leh ku dhawaadna mashiinada hadda laga warqabo aan warbaahinta qaarkood lagu arkana ay yihiin ilaa 3 mashiin mashiinkaaga kugu horeeya aad sameysid ku biiristada jaamacadda muxuu ahaay horta intaan jaamacadda markaa ku soo biiray kadib xaba aan sameeyay aad u badnaayeen waxaan ka soo bilaabay horta in aan sameeyo mashiino fara badan laakiin badankooda waxay ahaayeen kuwa oo prototype ah yacni ayagoo yaro kale amaba sambal laga sameynayo tusaale ahaan waxyaabaha mashiinada aan sameeyo waxaa ka mid ah mashiin loogu talagalay meelaha maqaayadaha ama suuliyaha oo gudihiisa muraxad ay ku jiraan wuxuu sameynaa intoo kale markii cunno lagu karinayo kale waxay leedahay qiic iyo xoogaha uray leedahay marka mashiinka wuxuu sameynaa wixii qiica iyo urka inuu dibadda u saaro oo banaanka u saaro mashiinada xaba aan sameeyo kamid ah laakiin ka waxa uu sameeyay prototype ahaan in yacni kartoon iyo waxyaabaha aan ka sameeyay
fikrada u baahan in la sara qaado laakiin machine real life looga faa'iideysanayo oo shaqeynaya waxa ugu horeeyay mashiinkii ventilatorka hawsiyaha aha oo aan kaga qayb qaatay ololihii naf badbaadinta ee COVID-19 en mashiinkaasi markii aan fiirino en dalkana Soomaaliya markii uu soo gaaray cudurka COVID-19 en waxa jirtay baahi loo qabo en dhanka oksijiinka en markaas ma kugu dhalatay in aad sameysid mise ka hor ayaa sameysay en may en ka horta waxyaabahan aad u sameen jiray oo prototype kaas ah in ay waxani fikrada muhiima waa la develop green kara agabween waa laga dhigi kara in fikradaha igu soo dhaca aan reality u bedelan sameen jiray markii COVID-19 ka uu bilowday waxa isweydiiyey su'aal waxyaabaha aan sameeyayso ma dadkii kaga faa'iideysid waxaan isku dayay inaan sameeyo mashiinka ventilatorka ah inkastoo wax walba try ay yihiin waan isku dayay ilaa iyo muddo ku dhawaad 2 bilood ah aan waday isku dayay aan sameeyo marar badan aan ku guuldareystay laakiin ugu dambeyn fillaahi alxamdu wuxuu noqday mid lagu guuleystay en markii aad sameysay ya u geysay yaana ka gudumay en waxa u geeyay isbitaalka weyn ee Martini en agaasimaha isbitaalka isagaana u geeyay waliba si volunteer ah oo aan wax yaani ku qaadanaynin en isagaana wuu nagu gudumay waliba si qurux badan waxaanu nooshahay in bulshada loogu adeegi doono en haddaba waxaan jeclahay inuu yaal isbitaalka Martini oo dad fara badan ay aad uga faa'iideysteen en marka yaa ka caawiyo en helitaanka qalabka uu ka sameysan yahay qalabka madalka oo laga helaa en mise dibadii ayaa ka dalbatay oo laga keenay marka yaa kaga caawiyo en horta waxyaabaha aan sameeyo waxyaabo qaar dalka gudihiisa waa laga helaa en agabyada aan isticmaalayo inkastoo badankooda waxyaabaha qaar aan inta laga helin mashiinka ventilatorka kale waxyaabaha aan ka sameeyay dhammaan dalka gudihiisa ahaayeen ma jirin wax agab gaar ah oo loogu talagalay isleeyahay kan ventilatorka iska leh asaga lagu sameeyay ma jirin laakiin waxay ahaayeen wax yaani aan anigii aan isu geeyo kasoo saaray dadka iga caawiyay aad u badnaayeen qasaan waxaan rabaa inaan si goona ugu mahadceliyo walaalkay misna saaxiibka Suleyman Saciid oo igu galaas ah oo xilliga mashiinka aan sameeyay aad iga caawiyay soo saaridiisa en hadii aan kasoo tagno mashiinkaasi en ma jiraan mashiino kale aad yaani aad sameeyay oo had al abuurkooda aad yaani adiga aad lahayd en hawo jirin waxyaabo qaar noan lahaa waxyaabo qaarna inaan dib u soo saaray ahayd waxyaabo qaar aan sameeyay waxa ka mid ahaa en incubator mashiinka lagu bacrimiyo ugxanta en ka hor u jiray inkastoo aan cilmiga xanaanada xoolaha aanan baranin haddana kaliya waxaan lahaa farsamada mashiinka waan farsameeyay waan tijaabiyay ilaa iyo 10 ugxan aan ku tijaabiyay waxa ii dhalatay 8 ugxan uu shaqeeyay qolkiiba boqol mashiinada kale aan soo saaray waxaa ka mid ahaa grass cutter mashiinka lagu jaro ama lagu gaabiyo cawska dhirta lagu jaro kaasna fikraddiisa waxay ugu dhalatay anoo jaamacaddii gudaheeda dhex socda xaarkay midka dhirta qurxiyo dhirta ka shaqeeya oo muqas weyn inuu wato dhirta aad u jaraayo aad ugu daalayo ku dhidaa garbihii daalin waxaas lahaa shay sambal ah oo fudud ma la soo saari karaa waan yara fikiray ilaa iyo 2 maalin iyo 3 maalin kadib waxay ugu dhalatay mashiinka inaan soo saaro just wuxuu u baahan yahay keliya inaad daarto oo aad meeshii aad hoosha ka qabanaysay ku aadiso isagaasi automatic u jara marka ma koronto ku shaqeynaya mise battery battery ku shaqeyna koronto arib inaan ka dhigo laakiin xogaha meeshii laga shaqeynayo mar walba press inuu san kaag dhawayna laga yaaba marka si portable u noqdo meel kasta loo qaadi karo battery aan ka dhigo en hadda ma jiraan mashiina aad hadda aawadid iyo kuwa aad ku hamigeen tahay inaad en mar dhaw soo saarsid en hawo jiraan waxyaabaha qaar hadda aan wadaba aan rabo inaan soo saaro horta mashiinka cooska lagu jiro aad baahidiisa dadka u haysay xamuuda in jaamacadda aad ugu baahatay daraad waxa mashiinka aan soo saaray aan jaamacadda ugu talagalay wuxuu ahaa anoo arday jaamacad dhigta ah insha Allah waxa rajaynaa anoo gudoomiyaha shaqada ugu horeysaba inay noqoto wax soo saarkii aniga aan soo saaray inaan jaamacadda uga faa'iideeyo
شينا كلا دتك بالشوين تسوماليات أنفعينا ونصو ذا ونصو صار دون إشال. إن مركيات كجرتي ولا لا هذه دور الشدة إن واحد كده واجي سي إن فرصة أسيد دون تيت إن أرضي ذا الحال أو ردا إن أدنى أقرب دون تيت كلاما أي كسو بنديق دونان هيوين كده حال أو رنبا إن مركا سيدا أي كوجيه دون تا إن أرضي ذا حال أو ركله إن بلشتنا سيدا أي أقول وذاك دون تا هيوين كده إن ولو أن أكسون هاي أرضي ذا أما ضدك وحبر تبا بدن كده ayn ay u baahan yimeel ay wax ku soo bandhigaan inkastoo aysan heysanin marka fursada aasiinaysan maxay tahay ardaydaas aan harta ardayda aan balan qaadiyadii xilligi khudbadeedii doorashada kamid ahayd in aan fursad siin doono ardayda hal awrada leh sababta taa ugu dhalateen waxay ahayd dibka anaa soo dareemo isoo qabsatay sababta jaamacadda ma lahayn meel yaani ardada ay bandhig ay ku sameeyaan oo ay hal abuurada ay ku soo bandhigaan marka qofka waxa muuqda qofka asagoo hal abuur leh ama ba raba inuu wax soo saar ama dadkii wax la wadaago hadana uusan haysan meel uu ku soo bandhigo taa marka waxa sababi karta in qofka kistiyarta ay ku dhalatay xitaa uu dib ula laabto maadaama wax uusan haysanin marka sababta taa aan u sameeyay ahayd in ardayda jaamacadda hal abuurada ay leedahay adaama jaacad umada ardayda ay qaadato waa dareemi karnaa waa naqaana ardayda imtixaanka u soo gasha ama ku guuleysta ardada ugu sareeya iskuulada ka soo qalin jabiyo marka maadaama indhihi dalka ay jaamacadu ay qaadanayso haddana waxaa moodaa in aan ardaydu aysan shiilid aysan dareemin in ardayda hal abuurkooda meel ay ku soo bandhigaan oo ay nafis ay ku dareemaan taa marka waxay sababi kartaa kii hal abuur lahaa inuu soo bandhigo xitaa kuwa aan weligooda aysan niyadooda ku jirin wax soo saar in ardayda kale ay arkaan wax soo saaridooda iyo ay saameysaa laga yaabaa ayaguna ay si la mid ah ay u kicitamaan in hadda ma isdhihi karnaa maadaama uu mishaabi yahay arday hal abuur leh guddoomiyuhu u yahay hoggaankii ardayda ugu sareysana uu yahay waxaa soo bixi karaan arday leh hal abuur asiguna dhabarka ka riixay ardayda ha aadawin markii laga tago dadku waxay isweydiinayaan qaarkooda laga yaabaa ardayga asigoo laga rawaajibaadkii waxbarashada oo haddana ah shaqada ugu adag shaqooyinka la qabto ah waxbarashada haddana sidoo isku keeni karaa waxbarashada iyo xilkaani gudoominimada horta inkastoo xoogaa adoo waxbarashadii filliga waxbarashadii ku jira haddana maamulka ay culays yarta haddana waa laga bixi karaa sababtoo ah waxa hawsha meesha laga haayo waa ama maamulku wax loo haayo waa arday waa dareema in lasu wadi karo amaba ay macquul tahay in lasu wado waxbarashada iyo maamulka sababtoo ah hab maamulka wax loo haayo waa ardayda gudaheeda markii aan isu soo sharxayna waan islahaa in aan ka bixi karo oo aan awooddeeda leeyahay ma jiraan waxyaabaa hadda aad qorsheynaysid jaamacadda inaad ku soo kordhiso markii laga tago hal abuurka iyo hibooyinka ardayda aad u qabanaysid sida ka dhawaajisaba barnaamijyooyin ay ku soo bandhigayaan waxqabadkayga aan rabo inaan jaamacadda mudaxiliyeedka aan hayo ardayda uga faa'iideeyo in ardaydii horta bandhigaas markii laga soo tago ay helaan tusaale ahaan oo kale activities-ka oo jaamacadda ay qabato hadda waxaa ka mid ah in sports-ka isdhexgalka ardayda ah ay qayb ay ka qaadato sidoo kale waxyaabaha aan rabo inaan soo kordhiyo waxaa ka mid ah isbuuca hidaha iyo dhaqanka oo jaamacadda aan rabo inaan ka hirgeliyo oo si ardayda isdhexgalka u sameeyaan tan labaadna loo xuso loona xasuusto sooyaalkii iyo dhaqankii quruxda badnaa oo aan leenahay haddaan nahay soomaali waxyaabaha kale aan rabo waxaa ka mid ah in tirsano qur-aan ardaydii loo sameeyo xilliyada bisha barakeysa ramadaan ku aadan si dhammaan ardayda uga wada faa'iideystaan inta iyo in ka badanba waa inta aan rajaynayo inaan wax ka bedelo inta mudaxiliyeedka aan joogo jaamacadda jaamacadda ummadda soomaaliyeed waxay ku burburtay ama waxyaabihii hay-adihii burburay markii uu dalka uu galay dagaalkii sokeeye ayay ka mid tahay markii la fiirsho jaamacadda waxa ay dalka soomaaliya hadda ay ku leedahay ilaa saddex
ان حرمات اما سدح مجاله ان مجاله مقدشو او اه عاصمه الصوماليه وهي كلها سدح حرمات ان مركله فيرشو دنكا يا غوبلده دنكا قل ان غلمودق وهي كلها حرون ان بوتلاند وهي كلها حرون ان واسيده مركا حريركا ان كدخيه سدح ده حرمات اي جامعه دي كلها دلكا ان رانتي ارديده waxa naga dhaxeeyo waa jaamacadda umada oo halka magaca wada xambaarsanahay xiriirka ka dhaxeeya marka xarumaha ay jaamacadda leedahay mid aad u xoogan een qaybta xamar oo anaga aan joogno een waa qaybta mainka ah oo ay jaamacaddu ay leedahay xajirta qaybo kale oo ay gobolada ay ku leedahay sidoo kale saa sheegtay galmudug waxa ku leedahay een caabudwaq een butlan een badan qayb ay ku taala jaamacadda umada xiriirka naga dhaxeeya kaardahan iyo maamulkoodaba waa mid qurux badan een xilliyada oo kale oo nasiinada sanadka lagu gudbi jiray kale dhamaan ardayda way isu kala gooshaan oo qaybta xamar joogta ilaa ay waxaan gaarnaa qaybta cabudwaaq ilaa ay badan si loo xejiyo xiriirka ardayda ka dhaxeeya een habka iyo shaqada meesha ka socotana aan een qayb kaga wada noqono in markii la fiirsho dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxa la qiyaasaa 75% inay ka yihiin bulshada ee haddana markii loo fiirsho dhanka iyo hoggaanka waayadan dambe waxa ay ku soo badanayaan ee marka maxay u tahay hadda hoggaankan cusub ah hadda xilkan uu u heeyay ardayda ee markii loo fiirsho dhanac waa ka tahay oo dhalinyarada haadeen xasidi kara waa arinta kaliya loo baahnaa oo naga muuqaneed anaga sababtoo ah waxa dalka maamulkiisa hayeba de waxay ahaayeen odayaashii awyaasheen ama xamuda marka maadaama dhalinyartu ay 75% bulshada ay ka yihiin majority-ga 3 meel 2 meel kamid dhalinyar ay yihiin haddana maamulkii ayaga ay dhankooda ay ku liitaan in yacni maamulkii dhalinyarta qayb ay ka noqdaan oo mid aan aad u taageersanaan is leeyahay isbeddelka kaliya oo dalka uu sugay inuu dhalinyarta u yahay in markii hadda aan soo hal qaadno doorashadaada in Soomaaliya wali ima isan ka dhicin doorasho qof iyo cadah in haddana markii la fiirsho jaamacadda umada Soomaaliyeed oo ah jaamacadda kaliya ay dawladdu uma ay maamusho waxa ka dhacday doorasho qof iyo cadah in ardaydana ay ku dooranayaan hoggaanka ayaga ku matali doono in miisaska go'aamada lagu gaarayo in maxay ka dhigantaa marka in ardaydii ay isku doortaan doorasho qof iyo cadaha halkana dalkii madaxda uu sareysan ay wali aysan iska dooran ama doorasho qof iyo cadaha aysan ka dhicin aan arto waxa muuqda in doorashada ka dhacday jaamacadda umada maalinkii isbuucii la soo dhaafay 7 October 2021 in ay xambaarsaneed fariimo badan taa waxay cadeynaysaa in dhalinyarta dhexdeeda ama ay hab ismaamul u jiro raanti doorashada inta la ekeed oo qaabka u soo dhacday maamulkii jaamacadda hal xubin kamida meesan kamid ahayn waxa maamulkeeda hayay doorashada waxay ahaayeen arday waxa doorashada soo agaasimay gudigii doorashada dadkii ugu sareeyay waxa ahaayeen arday waxa soo qaban qaabiyay ilaa codkii ugu dambeeyay laga tirinayo waxa gacanta ku hayay arday taa waxa muuqda marka in ayadoo san pressure dheerada uu san jirin ay ardayda ay awood u leeyihiin ayaga ismaamulaan yaani ayaga ay meel iska soo saari karaan doorashada marka waxay xambaarsaneed fariimo badan oo ay ka mid ahayd in dalka uu gali karo doorasho qof iyo cod in siyaasiyinta oo dalka ugu sareeya hadda in ay ardaydii jaamacadda tii ka dhacday in ay ku deesho ay sameeyaan oo ay wax ka bartaan oo inkastoo aan isleeyahay cilmi uma yara haddana in doorasho nooca ah ay u kicitaan dhalinyarta iyo ardayda qaabkii geesinimada lahayd ay muujiyeen in ayaguna ay tusaale u noqdaan oo ay u kicitaan doorasho noocaas ah haddii loo kicitaa oo ay dhab ay ka tahayna raanti awooddu waa leeyahay wala sameyn kara in anaga soo gaarnay ugu dambeyntii ama gabagabadii barnaamijkeena in markii la fiirsho doorasho markii la galaayo waxay u baahan tahay shaqo iyo ka fikir badan iyo isku diyaarin aad u badan in hadda waxaa jiraan arday rabaan oo kulamid ah asaagaagana ah
in rabaan xilka aad had maanta u heedid inay kumba talaan ay yani ay biri ku bedelaan in maxaad ugu baaqaysa marka ardayda rabaan inay xilkaasi qabtaan in doorashadana sidaad u gashana rabaan codadka ku qaaday een horta dhamaan inta dhalinyarta walaalahay ah oo ku taamaya in ay ku soo biiraan maamulka een aada u soo dhaweyna wana taageersanahay een hoggaanka cusub oo ay dhalinyartu ay hoggaaminayaan oo ay ku soo bandhigayaan een awoodahooda iyo waxa ay ayagu ay aaminsan yihiin inay bedeli karaan aadan u soo dhaweyna wana ku dhiirigelinaa oo boogaadinaydoon muujina een markii la fiirsho Minshawi waqtiyadiisa faraaqada een muxuu qabtaa oo xiiseeya een hadaan jaanis helo een BNC kashawitan soo qaata waxaan soo xiraa sababtoo ah halka maalin faraaqada aan leeyahay xilliga jimcihii iyo kale dadku waxaa moodaa inay irida hoosta ka xirtaan oo iska nastaan irida hoosta aan ka xirtaa laakiin ma saaxdo waxaan soo xiraa oo sameeyaa in halka waqti aan jaanis leeyahay waxaan jeclahay inaan wax un kaga faa'iideeyo si guud cal umum activity inaan qabto xilliga firaaqada aan leeyahay sidee isku tiin wax akhriska akhriska sufi canna sumuxu min aadan u akhriyaa laakiin mar la dhaho inaan xoogaa akhriska iyo dhanka kale farsamada dhankeedan u badanahay wax akhriskana sidoo kale dhankeedana xoogeedana waan saarayadan si la mid ah haddii aan dib kugu celisho doorashadaadi waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahayd musharaxiintana kula midka ahay diiradu waxay saarayaan inay xoog saari doonaan wax akhriska ardaydana u qaban doonaan dood wadareedyo kuwaas ay ardaydu tartan loo gelinayo in lagu tartansiiyo aqrinta buwaagta kala duwan inkastoo hadda soomaalideen haddii aanahna ardayda ay diirada un ay saaraan 80% ama 70% casharaadka ay soo bartaan laakiin ay yartahay inta raadiso wax ka baxna wax ka banaan banaanka ka ah wax ee buwaagta ay baranayaan ama casharaadka ay qaadanayaan ma kula tiri jirtaa inaad diirada aad saari doontid aad dhiirigelin doontid markii laga tago hal abuurkii dhanka ee biinsada dhanka ee akhriska horta khudbadeedii doorashada markii dib loogu laabto xeebaha aan ballanqaaday waxaa ka mid ahaa inaan sameyn doono bandhig cilmiyeed bandhig cilmiyeedkaas keliya ma aha hal abuur waxaad kusoo bandhigaa qof walba waxa uu isleeyahay yacnii wuu ku soo kordhin karaa bulshada wax akhriskaasaa qayb ka mid ah qofka inuu yacnii uu yahay qof abwaan oo kale uu wax ka dhex guuxaya uu soo bandhigo guud ahaan bandhig cilmiyeedka wax lagu soo bandhigi doonaa qof walba iyo waxa ka dhex guuxa uu isleeyahay bulshada yacnii waad ku soo kordhin kartaa wax akhriskana waxqabadkayga insha allah 600% qayb uu ka noqon doonaa kaasi wuxuu ahaayey Cabdirxiin iyo Yacquub Minshaabi oo ah gudoomiyaha naadiga ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed wuxuu marti inoogu ahaayey barnaamijka dhalinyarada ee dal qaran oo idinkaga imaanaya mustaqbal barnaamijka intuu hawada ka baxaya waxaa idin la socodsiinaya anigoo Cabdinuul Ciise Badriya halka Cabdirxiinna uu kala qayb galay Cabdirxiin aad ayaan kaga mahadcelinaynaa farsamada dhanka codka ee FM ka waxaa inoo jooga saaxiibkeena Shariif Sheekey halka dhanka iyo muqaalada uu inoo jooga Injineer Maxamed Aweys intan barnaamijna waxaan xin kale aan kulmi doono waa baahdii barnaamijka oo idin la sidaa amaana Allah.